doomaada garan marka waxaa dhacday shalay horta waa adiga maqlay buuqooda laafaxaan oo ka dhacday nimanka loo diray ooliyada anaa kuu sheegaya waxa weeye waxa weeye waa taamaxkeedu waxay ilaadeen isiya udugwa kuleetaga jir waa khaaf haddaad xasuusatay in kale mooyaane ayaa si hore raanaku laafaxaan oo dufriray waa ninka lahadlaayay anugu daftarkii subaxdii wuxuu iguu dhishaniyay sagaashan jir baan ahay markaa maxaan ku dhahday waa nin aad iyo aad iyo aad waa iska kharaf weeye waa kharaf waa marfuu calqarab taa waxbaha ku hagaagadana laakiin waa dayuntii nin xusuuteedaadaa jirta laakiin xaggan kalanaata ayaanka dhawato dibtoodaa ku dhacday arintii dambaysay sagaashanaga ka dhibatay maalintii ku dhagtay sadoonayo adigu dad ilaa boqol iyo toban qoladaa ka dhacday sagaas ku dhacay nimankaas markaa waxba isla dhaxayaane nimanka xaggaasun abaabul kakargala ma anagu anagu waan ka jirnaa horta koo madrikaya ma garate waxaa jirta nimanka hadda waanu kala jajabinay waanu la shirnay maxamuud garaadkiina waanu la shirnay faarax garaadkiina waa adigii ii sheegay inaad nimika horta markii aw idigu daraama way qaban laakiin isagu maalintii dhaweyteegu hadlaayay qoladan wuxuu ku daa ninkii nabadaaday kitaada amikaaba amika amika waday mabu hakaasa ma xuma imika laakiin iyaga laftoodu arrinay ku midoobaan baa ilaahay imika weli adag weli way adagtay arrinay ku midoobaan aan ka ahayn xadifada guud iska maaragtay imika maaragtay reerkaanu nahay gurbaxankaanu nahay waxaa guud mooyaane waxoosa oo ay ka midoobi karaan ordetin being way yar tahay waana laga yaabaa muddo dheer inay sii qaadato because there is a fashion of leadership in general